السلام عليكم وحان لي يا شمهاد يوسف حسن وحان كل شيء إيمي إيمي باهي بايغا كنتي جيجيجان جوغا ويدي وعد عن هيا ويدي وعد هو هدنا ما حب حولي من ين باهنا يان هيا موس بان سوق الله فريستا وأدي لها يري هذي وبط يري رح وأبونا أنا وري بني سوكري أدي أدبان ورفاضي رفاض كمان تاي يقصي ترن تاي وأجي هري وحانا قف يرو دا يربانها إيه جنا ويدي وعد هنا وانا هيا iyalkii oo aan ku soo koriyay oo agoo maanta aan la ii gelinina waan hayaa suuqan muus yar ku iibiya muuska ma toban riyaal ama 60 riyaal boqolku u badan yahay waa 10 kilo 60 boqolku u badan yahay aan ka heelaa 60ka maxaan aan madiilayday ku biilinaya 10 kilo riyaal waxaan laga seenayaa xabad roodhiya waxaan codsanayaa dawladda sharafta leh waxaan ka codsanayna sixir bararka caagada saliidda ah ee yar ee ay dhulqada aha waxaan laga siiyaa 500 iyo 100 baan laga siiyaa caagada kale waxa weeye 8000 iyo 100 baan laga siiyaa rufici daqiiqda aha waxaan laga siiyaa 800 baan laga siiyaa dawladda sharafta leh waxaan ku codsanaynaa sicir bararka in laga jabiyo muslimka in loo gargaaro muslimnimadu waxay waagii hore xoolaha xoolo dhaqatada la lahaa xirsi baa la isu qaadi jiray ruuxa danyarta xirsi baa loo qaadi jiray xirsiga iyo wixii ma jiro dadkii waa wada xamaalato ninkii ganacsatada ahaa unbaa nool dawladda sharafta leh inay wax ka qabato ayaanu weydiisanaynaa dawladda sharafta leh ayaanu weydiisanaynaa walaalahayow sida dawladda ayaa wax u qabata dadka dawladdu wax noo qabato haddayna wax noo qabanaynina caalamka noogu qaylido ina wax noo qaban karin caalamka noogu qaylido sixir bararka wax nalaga qabto aad iyo aad ha naloo soo dhaweeyo bish barakaysan oo rabadaan aan ku jiraa rabadaanka annaga oo sooman baan suuqa intaana haddana waxa noo dheer eriga meel aan salka saaraan ulaanahay caaga muuska taagnidaan ku yiibinaa kolka waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.